السلام عليكم. بل عدك حتى أنت جابين إفراح إيمان. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بل عدك حتى سيداد إيمان قشيد إفراح إيسوقر هدي عدك ودو هقاقي ود سفيا عن إيمان قشان يهدي ولي عدك ومقيا بل واندين سوقيا. أوكي السلام عليكم وعادي أوكي ويحي إنه عاد النقضة أو أوكي النقضة ووحى عن رمنا هدي له يدمو دمانتين مركلة كسود وذا وبرنامج كي أفلح أونلاين وعاد قادين شرتين مع المها سنين تا إلا يو مالين تا قميص تا مركا أي ساعة دا قبل كان من الصوت أو أي إنه تهاي شانتا قلب نمو وحلقية بعدتك إني كل حل وطاي لكن حل جو برنامج كان قيبتا لايف كبحه ونو تلا قلنا تدك بدنا نورد أمريكا كنول وحوي وحوي حدا شانتا بوجا أنو آخرنا ما أنت أو كله لما برنامج كيجن أنو آخرنا وبوجا بلوجا برشلا إنجليزكا أس أسيا oo ah kan hadda shaashada idinka muuqda marka waxaan ku jirnay 10 ka ayaan ku jirnay qaybta baastiga oo waqtigeedii la soo dhaafay magacayga waa taqaanan Axmed Cabdi emailka mar walba igala soo xiriir kartaan iyo telefoonku waa kaas waxaan maraynay baan filayaa isbuuci hadda la soo dhaafay aan eego qaar kamida asharradii loogu dambeeyay oo aanu ahayn kuwa aanu dhameystirnay waxaanan hadda ka bilaabi doonaa qaybtii kale oo ku xigtay oo aan uga hadlaynay waxa la yiraahdo baastiga ama wax waqtigoodii la soo dhaafay waxaana weey qaybtan sidoo kale qayb aad ku buuxin doontid ama aad ku dhameystiri doontid was iyo were waxaana lagu weydiisanayaa in aad complete ku dhameystirtid following kuwa soo socda using adoo isticmaalaya was oo ah marka laga hadlayo waxa kelida ah ama single ka la isticmaalo ama where si aad u sameysid wax waqtigoodii la soo dhaafay complete ku dhameystir da flowing kuwa soo socda ayaad waxaad ku dhameystiraysa was ama where hadba kan ku haboon adoo eegaya ayaad fiirinaysa midna waxaanu niri waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha jamaca midna waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha fardiga ah ulajeedkana waxa weeye si aad u sameysid past tense wax xilligoodii ama waqtigoodii la soo dhaafay hadaba meeshii ayaanu ka sii wadeynaa bugan sidaan idiin sheegay waxa uu leeyahay waxa uu ku siin doonaa sharaxaad yar sharaxaada ka bacdina ardayga ayaa waxa la rabaa in uu ka shaqeeyo homework gana ulajeedka lagu siinay waxa weeye inaad practice badan aad ku qaadatid si ay wixii aad perfect u keenay kartid okay bal aynu bilowno hadaba halkan waxa la rabaa inaad dhameystirtid qaybtii kale oo aanu ayadana waa ku soo dareyna waxaad ku dhameystiraysa was ama were labada mid ayaad ku dhameystiraysa hadii ilaahay mo codka ma aniga kaliya miya mise cod baa idinku soo laba noqonaya cod hadduu idinku soo labada noqonaya ii sheega haddii codku uu hal mid kaliya uu yahay aan eego waa hal microphone baa shidan hadda waya wayahay waxaa la rabaa in aad ku dhameystirtid labadii aanu isticmaalaynay oo kala ahaa was ama were ayaad mid kood aad ku dhameystiri doontaa haddii ilaahay idmo jumladana marka waanan isla eegi doonaa sida ku haboon ama sida
ay ku saxsan tahay haddii ilaahay idmo waayahay aan eego shaashadda was okay qaybtii kale ee ku dhawaaqitaankana waa soo saaraynaa meesha si ereyada qaarkood aad u fahantaan sida saxa loogu dhawaaqo okay the weather cimiladu waddamadan reer galbeedka ah iyo waddamada cimiladoodu isbedeshaba qofka jooga waa muhiim inuu fahmo waxa la yiraahdo weather cimilada iyo siyaabaha ay isu bedbedesho sababtoo ay tahay cimilada waddamadan aada bay uga duwan tahay taayada oo way isbedeshaa marka jumlada sida saxda ah waxa weeye was the weather awful cimiladu miyayay xumayd cimiladu miyayay xumayd weeye weather waxaa la yiraahdaa xilliyada ama cimilada okay ayaa la yiraahdaa marka waxaan fiirinaynaa maadaama ay muhiim tahay isticmaalkeeda gaar ahaan waddamada reer galbeedka ah in uu qofku uu fahmo ereyga weather macnihiisa iyo dhawaaqitaankiisa naftigiisa iyo siyaabaha kala duwan ee loogu dhawaaqo balan isla eegno ereygu waa kan weeye weather waxaa loogu dhawaaqaa sidaas marka waana ameerikaanka ama maraykanka sida ay ugu dhawaaqaan weather weather waa weather weather okay weather maxaa la yiraahdaa haddaan soo dhaweyno oona micnaheeda halkan aan idinka akhriyo sida qaamuuska ingiriiska ee online-ka ku qoran waxa weeye state xaalad of the atmosphere ay tahay hawada aanu ku noolnahay are place meesha are time xilliga regard as regards oo markaa qusaysa heat kulka yanihi heat waa kulaylka qoraxda oo haday badan jirto heat bay samaysaa okay dryness qalaylka ama hawada meelaha qaarkoodada waa la oran karaa hawadoodu waa dry sunshine qorax soo bax ama iftiinka qoraxda wind dabaysha rain roobka iyo wixii lamida ayaa waxaa la yiraahdaa weather cimilada if the weather is good haddii ay cimiladu wanaagsan tahay we can go for a walk waxaanu u bixi karnaa dibadda ama waxaanu soo qaadan karnaa waqti yar ayaanu dibadda kusoo qaadan karnaa marka cimiladu waa waxaa ka hadla kulka jira qalaylka hawada maxaan ku yiraahdaa qorax soo baxa ama sunshine ifka qoraxda waxaan yaabi jiray markaan ingiriiska baranayo waddankayga aan joognay marka aan maqlo cimilada waxaan is oran jiray waa maxay dadkan sababtay cimilada uga hadlayaan sababtata annaga cimiladeennu waa isku mid bay ahayd qoraxdu halkaasay kasoo baxdaa xaggaana way u dhacdaa waana isku mid isma bedesho maalin walba qoraxdu way taagan tahay iyagu laakiin waad aragtay baraf baa jira qoraxdii lama arkayo marka qofku waa inuu ogaadaa maalinta soo socota cimiladeeda hadda meeshaan deganahayo baraf xoog leh baa dhacaya wuuna sii socon doonaa marka cimiladu waa muhiim waxyaalaha kaloo muhiimka waxaa ka mid a hiidka okay mararka qaarkood xilligaa samarka ama xagaaga qoraxda faraha badan waxay samaysaa kul zaa-ida hiita waddamada qaarkood weliba waa kala daran yihiin aada maraykanka kale arizona oo kale ugu kul badan baa la yiraahdaa waxayna bixinaysaa qoraxda heat dryness waxaa la yiraahdaa markay qalalan tahay tusaale ahaan dhulka gaar ahaan gobolada dhexe oo kale soomaaliya hawadooda waxaa la oran karaa it's very dry way qalalan tahay ama waa engegan tahay sun waa qoraxda sunshine qoraxda soo baxda ama qorax ma jirta ama okay wind waxa weeye sidoo kale hadday dabayli jirto ama rain haddii uu roob jiro marka weather waxa weeye cimilada ereyga kale oo ku xiga oo aan jeclaan lahaa iyaga naftigiisa isticmaalkiisuna uu aad u badan yahay oo la isticmaalo waxa weeye awful ereyga awful
awful waxaan xasuustaa nin madaxweyne ku xigeen marka ahaa Mareykanka ayaa markuu yiri Soomaalidu ka hadlayay ayuu wuxuu yiri si ba'an ayay waxay u yihiin taxi drivers marka erega kale ayaan rabaa in aan iyaguna aan eegno haddii uu noo sasaaro qaamuuska macnaha uu eregaasi yahay. Okay, sorry, xayar ukadiya. Okay. Axayar. Qadad badan baa igu furan marka qaar ka mid ah ayaan iska xirayaa. Okay. Awful ayaan iyadana aanan rabaa in aad isla eegno sida loogu dhawaaqo haddii ilaahay idmo oo ugu dhawaaqo qofka macnihii u dhashay luqadan ama American ha ahaado ama ha ahaado Ingiriiska bal aynu eegno. Okay, wax yar raal noqda. Okay, sidee loogu dhawaaqaa erega kale? Awful. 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 Haddaad hoos fiirisid waa very bad. Aad u xun. Unpleasant. Aanan ahayn wax lagu farxo. Okay? Awful. Awful. Okay, marka maxay tahay jimlada? Was the weather, cimiladu, awful? Ma waxay ahayd mid aad u xun? Marka waana jumlad baaste ah oo waqtigeeda lasoo dhaafay. Was the weather, cimiladu, ma waxay ahayd awful, mid aad u xun ama aad u daran? Waxaa laga yaabaa awful weather haddaad gelisid halka inuu kaaga soo baxo wax ku tusaya maxaan ku yiraahdaa cimilo aad u xun. Marka cimiladu kolley wadamadan reer galbeedka ah waa wax ay muhiim tahay qofku inuu ogaado waxa ay ku sugan tahay mar walba cimilada meesha uu joogo. Sidoo kale jumladanna waa wax la xiriira cimilada ama barafka. Okay, waxaa lagu yiri halkan wax geli waxaa weeye xariijin baa lagu siiyey the snow flakes big. Halka calaamad su-aal baa ku jirta, waana calaamad su-aal na waad gelinaysaa dabcan ta ku haboon na xagga hore ayaad ka raacinaysaa snow flakes. Iyaduna waxaanu ka eegi doonaa iyaduna sida loogu dhawaaqo iyo waxa ay tahay waa barafka mirihiisa ama int maxaa la yiraahdaa tusaale ahaan roobka oo kale marka uu da-ayo wuu mir weynaa bay dadka qaarkood yiraahdaan baan umalaynayaa dhibicda soo dhacda dhibco weynaa roobka oo kale. Marka dhicitaanka ama barafka ayaa waxaa la yiraahdaa snow flakes. Okay, snow flakes. Laakiin bal marka hore aynu isla eegno halkaas jumladaasi waxa ku haboon inaynu isla galnay. Okay, saharo waxay tiri where the snow flakes big. Where the snow flakes big. Was the snow flakes big. Hawo waxay isticmaashay was. Okay, qarkiina waxa aad isticmaasheen where iyo was. Laakiin haddaad fiirisid halkan snow flake waa hal xabo. Okay, snow flake. Laakiin halkan markaa fiirisid waxaa raacsisan s sidaa la aligeed wuxuu qaadanayaa where. Okay, waxaa lagu siiyey intan the snow flakes big. Marka waa wax jamaca. Okay, marka waxaa leedahay where the snow flakes macnaha barafka da-aya miyuu weynaa yacni soo dhicidiisa miraha barafka ama inta barafka miyuu weynaa. Muqaal ahaanna waan rabaa ina idin miyay weynaayeen waa jamac. Okay, miraha barafka ama dhibicda barafka soo dhicida miyay u weynaayeen ama. Okay, marka see loogu dhawaaqaaba marka hore aan isla eegno snowflake. Snowflake. Okay,
sida loogu dhawaaqo waa sidaas snow waa barafka flakes na snowflake waa samayska ee macnihii barafka aan hanin tusaya muuqaalka noocan oo kala kala ah kan bidixda ka muuqdo oo kale weeye snowflakes oo sidaas oo kale waa wax u eg barafka marka la fiiriyo da'itaankiisa ama wax halkan yaalalo ama sawirkan kale ka muuqda ayaa waxaa la yiraahdaa snowflakes. Okay, where the snowflakes big miraha ama barafka soo da'aya miyuu waaweynayeen. Okay, sidaasna waa loogu dhawaaqaa. Ta ku xigta aanu isla eegno waxaa lagu yiri he at school every day. He at the school every day. Maxaa gelaya he at the school every day. Isagu okay, waxaa la rabaa in la yira aad ka soo saartid meesha jumlad oranaysa isagu miyuu joogay iskuulka maalin walba. Isagu miyuu joogay iskuulka maalin walba jumlad ah ayaa la rabaa in ay meeshaha ka soo baxdo. Marka sida aad u eegi uga jawaabaysid ama aad u eegaysid jumladdaas waan kaa sugayaa. Okay, marka was miyay qaadanaysaa mise where bay qaadanaysaa? Aan eego qaarkiin sida aad uga jawaabteen ama aad u tiraahdeen. Okay, was he at the school every day? Isagu miyuu joogay maalin walba? Waa isla fahanay taas. And was he at the school every day? Okay, was he at school isagu ma joogay iskuulka every day maalin kasta ama maalin walba miyuu joogay iskuulka? Waa jumlad xilligeedii lasoo dhaafay. Let's say cunug aad dhashay ayaad iskuulka aad ka tagtay, marka waxaad weydiinaysaa inankayga ayaan rabaa inaan ogaado iskuulkiisa maxaan ku irahdaa siduu ahaa. Was he at school every day? Isagu ma joogay iskuulka maalin walba? Manihi okay. Ama gabar hadday tahay oo kale waxaad oran kartaa was she at school every day? Iyadu ma joogtay iskuulka maalin walba? Ma joogtay hadday gabar kaadaysid. Haddaad laba caruura aad iskuul ay ku dhigato ka hadlaysid waxaad oranaysaa marka where they at school every day? Iyagu miyay joogeen iskuulka maalin walba? Oo meesha he ah ayaad waxaad ku bedeli kartaa pronounka ama magacyaalka aad doodtid. Laakiin haddii oo ay was qaadato iyo haddii where qaadatana waad ku salayn doontaa hadba ta saxda ah. Waayahay jumladdan kale iyadana aynu eegno waa jumlad su-aal ah, calaamada su-aalna way ka geli doontaa xagga dambe. Waxaa lagu yiri you a cashier at the store? Okay, you a cashier at the store? Waxaa la rabaa inay kasoo baxdo jumlad oranaysa ma waxaad ahayd maqal hayaha dukaanka? Yeah, waxaa la rabaa meesha inay kasoo baxdo jumlad oranaysa ma waxaad ahayd maqal hayaha dukaanka? Marka adaanan kaa rabaa inaad dhammaystirtid jumladdaas haddii ilaahay idmo oo aad ku dhammaystirtay jumlad maxaan ku yiraahdaa la waqtigeedii lasoo dhaafay oo qofka aad ku weydiinaysid inuu isagu ahaa. Ayahay dhinaca sabuuradda haddaan eego ifraax, were you a cashier at the grocery store? Okay, were you cashier? Okay, Nur. Were you, Salma, were you a cashier at the grocery store? Okay, was you, Hamdi, waxaad ku bedeshaa was-ta, were,
sababtoo ay tahay you magacyaalka ah waxa qaadanaysa insha Allah where bay qaadanaysa sida ay ardayda kalaba qarkood ay soo qoreen marka was ayay qaadanaysa bal aynu isla eegno sida saxda ah waxay noqotay sidan where you a cashier at the grocery store adugu ma waxaad ahayd maqal haye qofka maqalka haya miyaad ahayd at the grocery store dukaanka and jumladan waa jumlad la soo dhaafay let's say qof baa wuxuu ku jiray dukaan baan bakaaraha kula hayn ama meel hebla anaa waxaan ka ahan jiray qofka maqalka haye marka su'aashu saaso kala duwidin karta where you a cashier at the grocery store okay adigu miya aha oo jumlad waqtigeedii la soo dhaafay adiga miya aha qofka maqal hayaha dukaanka okay ma adiga okay hadda hadda tahay ama haduu qofka aad weydiinaysid hadda inuu yahay are you walaalahay ama waxa tahay a cashier qofka dukaanka haya at the grocery store laakin tani waa mid xilligeedii la soo dhaafay marka oo qofka wax weydiinaya waa wax la soo dhaafay bal iyaga naftigooda dhowr erey baa ku jira waxaan eegayna American accentiga dadka u dhashay Mareykanka sida ay ugu dhawaaqaan ereyga ama cashier ama grocery store waxaad malaynaya inkastoo ayada naftigeeda waan fiirinaynaa sababtoo ah marar badan waxa dhacda Soomaalida sida aan ugu dhawaaqno erayada iyo sida saxda ah way ay kala duwan yihiin oo mararka qaarkood dad waxa arkaysa si qaldan ugu dhawaaqaya erayada oo hada store cid walba oo ay taqaanana store wuxuu u yahay laakiin waxaan dadku si fiican u wada aqoon baa laga yaabaa okay bal marka ugu horeysa cashier waa cash waa taqaanana waa lacagta oo cadaanka ama noodka marka waxa weeye qofkii lacag hayaha ahaa marka waa maqal haye okay waa maqal haye sida loogu dhawaaqaa American accentiga Mareykanka cashier okay muqaalka hadaa ku dhufatina waxa laga yaabaa inuu ku soo baxo qof maqal ha jooga hadii ama cashier macnaheeda sharaxaad ku saabsan laakiin waa qofka cashier okay and sida ku qoran qaamuska hadaan idin soo dhaweeyo waxa weeye a person qofka handling gacanta ku haya payments lacagaha bixinta and receipts iyo en receipt-ka macnaheeda markii qofku lacagta wax ka la iibiyo waxa la siiyo in a store dukaan bank haduu yahay or other business okay wuxuu noqon karaa qofkii dukaanka hayay wuxuu noqon karaa qof bangi ka shaqeeya ama ganacsine kuwan hoose ee la macnaha ah clerk-ka oo kale badanaa waxa loo yaqaan kuwa xafiisyada ka shaqeeya gaar ahaan qaybta lacagaha bank clerk waxa weeye shaqaalaha bankiga teller sidoo kale waa shaqaalaha bankiga bank teller banker treasurer magacyadaas oo dhan waxa loo isticmaali karaa cashier okay waxaana loogu dhawaaqaa cashier marka cash waa lacagta cadaanka ah ee qofka gacanta ku haya lacagaha ama maamulana waxa loo yaqaan cashier hadda dadkeena oo kale dadka bangiga jooga oo kale waa bank teller oo qofka check ka qaadaya ku sarifaya lacagta ku siinaya okay hadii aad sarifanaysid check na waxa la oran karaa I want to cash waxaan doonayaa inaan sarifto this check gan okay ama I want to make a money order at the cashier waxaan rabaa inaan ka sameysto money order cashierka qofka lacagta haya ama maqal haya harna ereyga kale grocery inaanu
magacyo kale ayaa loo yaqaanay annaga dukaamada laakiin ama wadamada u kala yaqaanaan laakiin Mareykanka dukaamada adeega waxay yiraahdaan grocery Mareykanka waxaan malaynayaa Ingiriiska qaarkeen haddaa joogtaan waa noo soo qori kartaan magaca aad u taqaanaan laakiin Mareykanka baan filayaa kashiir in looga yaqaano American accentiga ama Mareykanka sidii ugu dhawaaqa aan eegno grocery grocery okay sawirahan haddaad ku dhufatidna waxaad arkaysaa dukaan adeeg muuqaalkiisa oo yani dukaamada laga adeegtaa okay ayaa ku muuqda waa grocery waa dukaan adeeg oo dabcan adeeguna uu noqonay halkan oo kale haddaad fiirisid dukaamadii cuntada iyo qudaarta laga iibsanayay weeye grocery okay I want to go to the grocery waxaan doonayaa in aan aado groceryga halka adeega laga iibsado okay I'm going to the grocery waxaan ku socdaa groceryga si loogu dhawaaqo mar kale grocery marka sorry grocery grocery okay grocery waa dukaamada adeega oo aad maalin walba aad ka soo adeegataan ayaa waxa la yiraahdaa grocery okay waxaa la sii raaciyay store dabcan waxay sii xaqiijinaysaa inuu dukaankaasi meeshaasi uu yahay meelaha adeega oo ah grocery store storena sidoo kale waa isla macnihii laakiin storeku macnayaal kala duwan ayuu sii yeelan karaa storeraduna way kala duwanaan karaan laakiin tan waa sii xaqiijin qofku waxa uu aaday in ay ahayd dukaan ah dukaamadana adeega ama laga adeegto okay balaayada naftigeeda store badanaa way iska fududahay baan filayaa aynu eegno store okay si loogu dhawaaqo store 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 okay. Meel wax lagu keydsada naftigoodana way noqon kartaa laakiin asaga naftigiisa haddaad aragtid muuqaalka store wuxuu la mid yahay kii hore oo kale ama mid gas station ama mid qudaar waxa ha noqdo waa store meelaha wax lagu keydsada naftigoodana macnaha waa la yiraahdaa macnaha kuwad waxa weeye a retail establishment sell items to the public waa meel ka iibisa alaabaha adeega dadka shop dukaan retail outlet waxaasoo dhan waa isku micne department store dukaamada badanaa dharka lagu iibiyaa loo isticmaalaa chain store sidoo kale waa dukaamada dharka lagu iibiyo quality or supply something kept for use as needed okay meelaha waxa lagu kaydiyo na waa loo isticmaalaa storeka okay marka inta aan uga gudubno marka where you cashier adigu ma waxaad ahayd cashier ama maqal haye miyaad ahayd ada store waana jumlad xilligeedii lasoo dhaafay waye ta ku xigtaa inaan eegno xariijin the movie is boring waxaa la rabaa in aad ka dhigtid calaamad su-aalada xagga dambena ka dhigadhigaya xagga hore waxaa laga hadlayeena waxa weeye the movie filanku is wuxuu ahaa boring waayahay wax yar raal noqda okay waxaan u malaynayaa halkaas is taas in ay ku jirto ma ayeen ahayn waxa weeye the movie boring okay the movie filmku boring marka waxaa la rabaa inaad ka dhigtid jumlad xilligeedii lasoo dhaafay marka oo sida kuwii hore aan sameynaynaynay ayay iyadu naftigeeda ay la mid tahay laakiin ista kuma jirto bal buuggana waa ka saxaynaa because is wax la yiraahdo kagama hadlayno casharadan marka the movie boring kaliya weeye oo ista kuma jirto waxaana la rabaa in aad ka dhigtid jumlad ama aan iraahdo su-aal baa la rabaa inaad ka dhigtid marka ista kuma jirto waxa weeye the movie boring
bal sidaad u samayseen aan eego okay was that move fi ayay tiri ifrax salma waxay tiri where the movie okay suleyqa was bay ku go'aansatay hamda was salma where okay waayahay qaarna marka waxaa tiraahdeen was qaarna waxaa tiraahdeen was okay and laakiin aan isweydiino movie miya mise waa movies okay ma movie ba mise waa movies okay balaayada naftigeeda waxaanu ka eegaynaa dictionary-ga sida loogu dhawaaqo kana fikiraa sababtoo tahay where waxaa lala isticmaalaa wax maxaan ku yidhaahdaa jamaca laakiin movie weeye ma aha movies okay eegno si loogu dhawaaqa horta movie okay waa film moviga haddaad maqasheen okay movie maxaa la yidhaahdaa siduu qoray weligay maba eegin laakiin wuxuu leeyahay a story sheeko event dhacdooyin recorded lagu duubay by a camera kamarad as a set of moving image oo isku xixiga ah oo ah waxyaala micnihii moving images socda ah ma filin ah shown oo laga tusa dadka in a theater meel theater or on a television ama television ama motion picture baa la yidhaahda movie okay movie waa n waxaa rabay inaad idhaahdo movie waa film laakiin qofka aan luuqada aqoon ama reer miyiga ah ee weligiiba filimkan aanan daawan ama aanan arkin muxuu ku oranayaa soomaalida waxaa jira erayo nooga yimid dibadda oo aan sidooda u qaadanay marka shaneemo waxaan filayaa inay talyaani tahay filimna waxaa weeye ama filim waa isagana waxa weeye hadda filimka waxaa loo yaqaanaa iyaga bahalkan wareega ee wax duuba isaga naftigiisa waan fiirinayna marka bal magac u bixi maxaa la yidhahdaa ilaan filmaanta reer galbeedka nooga yimaadeen waxaan maqli jiray badidooda xataa soomaaliya filmaanta imaanaya talyaanigaa la geyn jiray talyaanigaa lagu turjumi jiray af talyaani markaa kabacdi ayay noo iman jireen marka okay marka movie marka movie waa filmka filmka naftigiisana saan idiin sheegay af soomaaligii ayaan lagu hayn marka maadaama uu ereygu nooga yimid reer galbeedka waa sida kombyuutar oo kale sidiisa ayaa loo qaatay okay xataa haddaad ku turjumi lahayd taswiir macna ma samaynaya nuura welcome kusoo dhawow waayahay welcome nuura waayahay bal filimka naftigiisa ayaan eegaynaa waqti yar okay film iyaga naftigiisa maxaa weeye macnihiis okay film okay maxaa na tusayaa haddii aan image ku dhufano isaga naftigiisa wuxuu ku tusayaa uun movigii okay ayuu ku tusayaa film marka waxaa laga yaabaa dadka ingiriiska jooga oo kale ereyga film inay isticmaalaan while dadka america jooga oo kale ay isticmaalaan marka haddaad macnihiisii eegtidna waxaa laga yaabaa isagana inuu ku siiyo laakiin macnayaal kala duwan ayay leedahay oo halkan hadda ka muuqda waxaa kamid ah kamaradaha wax duuba waayadii hore waxaa loo isticmaalo waxaa la oran jiray film oo macnaha koowaad noqonayso kabacdina waxay noqonaysaa moviga okay kelmadda kale oo ku jirta waxaa weeye was the movie boring filmku ma wuxuu ahaa mid caajisa oo marka was baa gashay weer ma geelin waa marka koowaad oo barkee wuxuu ma ahayn movies oo hal wax ka badan ma ahayn waxa uu ahaa hal waxaa lagu yiri was the movie boring filmku
ma waxu ahaa wax lagu caajiso. Okay, kelmada I am a bore ama kelmadaas waa muhiim and basato tahay waliba caruurta ayaa aad u isticmaasha wadamadan hadda ciyaalka yarka ah mar walba gaar ahaan dadka waalidiinta ah ee caruur ku haysta wadamada reer galbeedka waa kelmad aad ka maqleysid oo caruurta hadaan la geyn meelaha baaska swimming meel active ku wax ku soo noqdaan guriga markay joogaan iyaga ka bacdi waxay ku arnaayeen halkii anagu ma isticmaalin jirna caajis ahaaye iyo ma dhihi jirin laakiin iyagu aad ay u isticmaalaan bore waxaa loogu dhawaaqaa sidaas waa caajis bore okay waa qofka aana waxba yacni sameynaynayni oo guriga iska joojooga oo kale marka okay kelmadan actually balan ego teeda kale sida ay u qoran tahay tan barkay tan hadda waxaanu tusaysaa macna kale wax yar suga boring okay and waa tan sida loogu dhawaaqana waxa weeye sidan boring okay boring waa wax lagu caajiso not interesting ama adan xiiseynin we have got a boring job at the office macnihi xafiiskaya waxaanu ku haynaa shaqo caajisa macnihi wax uusan qofku macnihi xiiseynayn kelmadda dull oo kale waa waxaan qofku waxba qabanayn oo uu meel iska fadhiyo boring okay marka iyada naftigeeda marka waxaa la oran karaa the movie filmku was wuxuu ahaa boring yacnii wax lagu caajiso ayuu ahaa filmka okay ta ku xigtaana eegno waayahay xariijin baa lagu siiyey the vegetable fresh adigu calaamad su-aalna xagga dambe ka raacinaya maxay noqonaysaa waxaa la rabaa inay kasoo baxdo su-aal oranaysa qudaartani ma qudaar cusub baa oo hadda lasoo jaray ama lasoo gooyey ayaa la rabaa in aad ka dhigtid marka ma wes wos ayay qaadanaysaa mise weer waan idinka sugayaa okay marka bal waxaad soo qorteen aan isla eegno okay salma where okay aan shashashada idinku celiyo su-aasha adigu calaamad su-aalna xagga dambe ka raacanaya marka waxa weeye where the vegetables fresh qudaartu ma waxay ahayd fresh vegetables sababto ta isba raacsan waana jamac okay were the vegetables fresh qudaartu ma waxa ay ahayd mid fresha oo markarka lasoo jaray filmada fresh oo kale abka loogu dhawaaqo way iska fududahay laakiin bal vegetable ayaanu isla eegaynaa sida dadka luuqadan u dhashay ama maraykanka oo kale ay ugu dhawaaqaan okay waxyar ayaad sugeysaan haddii lahaydma idan waxaan in tusayaa iyadana sida loogu dhawaaqo maraykanka ay ugu dhawaaqaan okay kabacdina waxaan isla eegaynaa ta ku haboon okay vegetable vegetable okay mararka qaarkood dadka qaar baa waxay isku qaldaan dabcan maxaa fruit la yiraahdaa iyo maxaa vegetable ah marka waxaa hadda intan idinooga muuqda waxaa la oran karaa waa waxa vegetable-ka ah oo ah qudaarta okay qaarkood haddaad fiirisid waxaabaa lagugu soo qoray magacyada
kastoo aan halkan laga arki karin laakiin hadaad sawirkan oo kale aad eegtid qudaarta maxaa ah waxyaalo ah carrotska iyo qudaaraha ka kala duwan halka muuqda saladka tomato okay green pepper okay waxyaalahaas halka ka muuqda waxaan u malaynaya basbaas uu ku jiraa pepper marka ama halkan onion tiba ka muuqata okay waxyaalahan ayaa waxaa la yiraahdaa qudaar okay qudaarta cagaaran ayay dadka qaarkood u isticmaalaan marka dadka qaar baa marka isku qalda fruitka waxa la yiraahdo iyo maxaan ku yiraahdaa waxa ah vegetable oo ah qudaarta hadda sidaasoo kale haddaad gelisid erayga fruit oo aad sawirada raadisid iyagu waxaa kuu soo baxaya waxyaalo ka duwan oo ah waxan tusaale ahaan fruit oo kalena waxaanay noqonaya xakamid cananaaskii tufaaxii maxaan ku yirahdaa anuni baan umaleynaa inay ka dhex muuqdo waxyaalahana waxaa la yiraahdaa fruit vegetablekana waa kuwa cagaaran ayaa la yiraahdaa vegetable muhiimna weye qofka inuu kala fahamsan yahay maxaa fruit ah ama maxaa vegetable ah okay tan sida loogu dhawaaqo iyadu way fududahay waa fruit laakiin xoogaa vegetableka ayaa yara adag oo dadka qaarkood vegetableka ayaa sida loogu dhawaaqaada xoogaa okay ku noqonataa vegetable okay waaye waxaana nira muxuu noqonayaa weer baad isticmaasheen badidiin marka laga reebo dhowr qof aadan was buu isticmaalay yaa kaloo was isticmaalay maryan cawaale was bay isticmaashay salma was baan malaynayaa mise waa taas way horreysay waaya haddaa fiirisid vegetable waxa weeye halkan waa marka vegetable ay tahay kelida laakiin marka ay tahay jamaca waxay noqonaysaa wax ka badan hal okay a plant waa geed part of the plant ama geed ka mid a used as a food oo loo isticmaalo badanaa sida cuntada oo kale okay marka waxa weeye waa qudaar weeye okay marka waxaa la socota s marka weer bay qaadanaysaa oo waxay noqonaysaa weer the vegetables fresh qudaartu ma waxay ahayd mid cusub ama mid fresha oo markarka lasoo gooyey ama lasoo jaray miyay ahayd fresh maalmada waxaan ka fikiraya caanaha ayaga naftigooda fresh waa loo isticmaali karaa laakiin waxyaalaha qaarkood marka sida waxaan dhirin shah oo kale maad maqlaysa qof ku dhahay this is very fresh cabitaanka oo kale is fresh waa la dhahaa qudaarta oo kale marka waxaas waa waxyaalaha loo isticmaala fresh okay freshna iyadu badanaa macnaheeda waa la isla yaqaanaa waxaan u gudbaynaa oo ta ku xigtaa okay you report card good calaamadi su-aalna gadaala ka raaci ma waxay qaadanaysaa was mise waxay qaadanaysaa weer labadaas ta ay qaadanaysa ayaa la iska raba inay was qaadanayso iyo inay weer qaadanayso ayaana laga rabaa haddii ilaahaydmo oo su-aal si aad uga dhigtid labadaa mid waa in ay qaadataa haddii ilaahaydmo okay arka waxaan idinka eegi doonaa dhinaca shaashada report kaarkarka naftigiisana waa isla eegi doonaa because waalidiinta oo kale waa u muhiim inuu qofku uu fahmo report card waxa la yiraahdo balaan eego was salma report you report card good okay
Okay, Ifrah, waxay isticmaashay where your report card good. Okay, ha eegi doonaa bal markaasi sida saxsan. Okay, was miya mise waa where. Okay, qaarkiin waxaa soo qorteen was, qaarkiinna waxaa soo qorteen where. Okay, waxa weeye su-aasha toddobaad. Okay, where miyaa la isticmaalayaa mise was? Waxaanu niri wax walba marka aad ka hadlaysid waxaa eegaysa waxa laga hadlayo. Okay, haddama waxaa laga hadlayaa you mise waxaa laga hadlayaa report card-ka nafsad ahaantiisa. Marka marka aad leedahay wasta iyo weerta, ereyga aad eegaysid waa kee baa la rabaa inaad eegtid. Taasaad marka waxaad ku bays garaynaysaa wasta iyo weerta. Lix labo, okay, lix labo toddobaad. Okay, marka waa very tricky oo xoogaa qofku wuu ku qaldamayaa, laakiin waxaa laga hadlaya mayuba mise report card-ka. Okay, waxaa laga hadlayo ma adiga mise waa report card-ka, waxaa la leeyahay good. Okay, marka qaar waxaad soo qorteen where, qaarna waxaad soo qorteen was. Okay, marka understandable, marka aniga naftigayga buuggan waa ka hubiyey, laakiin waa was. Sababtana waxa weeye waxa laga hadlayo waa your report card, report card kaaga weeye. Okay, qaladkana ana lahaa sababtu tahay halkan youda ah waxay ahayd inay r raacsisnaato si uu qofku u fahmo ayay ahayd. Waxay ahayd inaan r idin raaciyo halkaas sida buugga ku qoran report card, marka qofku uu fahmi lahaa sidan oo kale your report card. Oo waxa laga hadlayo waxa weeye report card-ka, kaarka waxbarashada ardayga. Marka kuwa qaldamayna waxaa laga yaabaa qaladka inuu u sabab ahaa aniga oo ka tegay arta. Marka qaladka anaa qaadanaya, idinku ma qaadanaysaan. Sababtu tahay was your report card, marka waxay ahayd xariijin your report card good inay qornaato qofka markuu fahmi lahaa. Marka waxaa laga hadlayay waxay ahayd report card-ka. Report card maxaa la yiraahdaa report card? Bal waxaan rabaa in aan idinla wadaago wax yar, dhawaaqiisana waan eegi doonaa report card-ka. Laakiin wadamadan kulley Mareykanka iyo waxay leeyihiin qofka ardayga ah waxaa loo soo diraa waalidkiis warqad warbixina oo ka warbixinaysa ardayga waxbarashadiisa. Marka report card-ka waxa weeye warqad ka sheekeynaysa cunugaaga maadooyinkii muxuu keenay. Waana muhiim waalidiinta oo kale inay la socdaan warbixinta caruurtooda. Report card waa warbixinta ardayga waxbarashadiis. Okay, report card baa la yiraahdaa. Okay, sida loogu dhawaaqaaba marka hore aynu eegno dhawaaqii halkan kuma yaalo, waa labo erey oo kala kala go-an. Okay, marka dhawaaq nama tusayo, laakiin maxaa la yiraahdaa report card? Waalidiinta Soomaalida waa muhiim inay fahamsan yihiin lana socdaan waxbarashada caruurta. Marka waxa weeye report card teacher's written, qoraal macalinka. Okay, assessment oo ku qiimeynayo of a student's work, shaqada ardayga. Progress, horumarka uu sameynayo. Conducting,
dabeecadiisa sent home waal guriga loola la diray to a parent ardayga guriga loo diray ha oo macnihii ardayga loo diro waalidkiis ama cidda kale ee mas-uulka ka ah marka waxa weeye waa warbixin ka warbixinaysa cunuga oo macalinka ka timid oo ah cunugaasi siduu waxbarashadiisa tahay horumarka uu sameynayo si wax u bartay dhaqankiisa oo waalidka guriga loogu diro waxaa kaloo loo yiraahdaa evaluation of performance qofka sida uu wax u qabanayo qiimeyn lagu sameeyana waa la yiraahdaa okay macna hoose ay macno kale leedahay laakiin ta koowaad report card waxa weeye waa warqadaha dadkiina waalidiinta badanaa loo soo diro oo cunugu marka uu saddex bilood joogaba macalimiintu ay ku sheegayaan waa warqad muhiima basically waalidiintu inay fahmaan marka report card taasa la yiraahdaa kuwiina waa soo qoray iyo kuwiina weer soo qoray waa saxantihiin sababtoo tahay qaladka dhinacaygu ka yimid because you hadday ku jirto qofku uu confusaya laakiin your waa waxaaga was your report card good report cardkaaga miyuu qaldanaa oo halkan ayay ahayd inay r ku jirto iyo calaamad su-aal marka qaladka qoraalka dhinacayga inuu yimi ka yimid kasoo qaad haddii ilaahaydmo okay waa gabagabeynna mar dhow haddii ilaahaydmo qaybtana waxaan rabaa ilaa berito inaan ku dhameeyo si aan qayb kale ama cutub kale aan u bilowno waxaa lagu weydiiyey the jars on the shelf okay the jars jarskaasaan rabaa marka hore inaan isla macnayno waxa weeye well koob ah oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo marka waxaan rabaa inaan isla fiirino kadibna aad ku gelisid jumlad okay jar marka uu keliga yahay waxaa loogu dhawaaqaa jar jar okay muuqaalkiisi haddaa fiirisidna waxa weeye ma koob ayaan oran karnaa ma waa wax dhala karka samaysan okay macnaa ahaantiis haddaan fiirino waxyaalo kala duwanna ay u isticmaalaan dadka okay wide mouted okay macnaa afka ka ballaaran okay cylindrical container oo wax lagu rito made of glass laga sameeyey dhalo ama dhoobo botriga waa dhoobo especially used stored food badanaana cuntada lagu kaydsado ayaa la yiraahdaa bukuleeye magacyo kalena way soo qore ayaa meesha laakiin almuhim waa waxaasaa la yiraahdaa onogow laakiin tanaan ka hadlayno kani waa hal xabo jar okay macna jar jar okay muuqaalkiisina wakaasa marka waxa weeye kaas ayaa laga hadlayaa waxaa la yiri miyuu saaran yihiin saqafka meesha la saarto waxaan eegayaa sida aad uga soo jawaabteen ayaan rabaa in aan eego okay firaax weer bay isticmaashay saharo weer bay isticmaashay salma weer aadan okay that's for you okay we're report card good okay waa yahay okay marka maxay noqonaysaa haddaanu isla eegno ahyar ma waxay noqonaysaa where mise was okay waa hal wax ka badan ayaanu niri waxay noqonaysaa sidatan okay where the jars on the shelf where the jars on the shelf okay koobabka dhalada ma wuxuu saarnaa marfishka meesha wax la saarto miyuu saarnaa okay where the jars on the shelf you know marka sidaan idiin sheegayba gabar cadaanaan maaldhoo la sheekisina waxay igu tiri ardayda markaasaan wax u baraan
si wax bartaan ka wareysanay marka waxay tiri I enhance ana si kordhiya sidaan idin sheegayba jumlad walba marka aanu sharaxno adiga waad si kordhisan kartaa oo ereyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan waad u isticmaali kartaa where the jars on the shelf koobka dhalada ah ma wuxuu saarnaa oo ah xil la soo dhaafay miiska marka maxaan ku raadaa shelfiga and shelfigas waxaan malaynayaa wali habka loogu dhawaaqo inaanan isla eegin laakiin sharaxaadiisa kolay hadda ka hor waa ka wada hadalnay noocyo kala duwanna wuu yeeshaa laakiin sida loogu dhawaaqo waa sidan shelf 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 okay muqaal ahaan haddaad fiirisid noocyo kala duwan buu yeeshaa laakiin waa kuwa qaar ka mid ah marka hadda kan oo kale waxaa saaran waxyaalaha guryaha lagu qurxisto kuwaas oo kalena waxaa saaran buugaag baa ka buuxo ama kutub wax u eg kuwan oo kale joornaalo muuqaaladiis haddaad fiirisid waa wax kala duwan waxyaalaha shalfiga loo isticmaalo like this one okay laakiin qofka haddaad rabtid inaad tahay qof waxbarasho u diyaar garoobay sidaadaba waa in lagaa helaa gurigaaga shalf iyo buugaag ama kutub kuu saaran sababtoo tahay qofka aqoonta daraadinaya sida aad cuntada usoo gadatid oo kale waa inay mar walba aad usoo gadataa buugta maxaan ku irahdaa gurigaagana ay buug taalo I really liked sawiradan hadda ka muuqda dadka qaarkood wadamadan hadda guryahooda markaad tagtid aad baad u yaabaysaa waxaa buug micnihii yaallaa oo buugaagtu waxa weeye waa qeyb ka mid ah nolosha qofka bini aadanka okay waxaa loogu dhawaaqaa sidaas shelf shelf ka af soomaali ahaanna waxaan umalaynayaa kala si ayaa loogu dhawaaqaa okay loo yiraahdaa ama u kala yaqaanaan dadka soomaalida ah meelaha oo hadba qofka joogo ayay ku xiran tahay where the jars on the shelf marka jarfigii jarska jarska iyo shelfski waa isla fahnay waa yahay ta ku xigta waxaa lagu yiri xariijin the laptop computer the laptop computer maxaa gelaya mawos baa gelaysa mise weer halkaas waxaan jeclahay inaad isla eegtaan ardayda ku jirta haddii ilaahay idmo inay was gelayso iyo inay weer gelayso aad isla fiirisaan jumladaas okay maxaa gelaya ma was baa gelaysa mise weer okay ya okay laptop waa taqaanaanaan waa kombyuutar nooc ka mid ah oo la isticmaalo loona isticmaalo waxaa laga yaabaa magacaasi sababta uu u qaatay in ay tahay ereygan aan isla fahanno okay lap lap maxaa la yiraahdaa lap okay lap waxaa la yiraahdaa the flat area between the waist and knee seated person qof fadhiya lugihiisa ayaa la yiraahdaa micnihii waa kombyuutarka la saarto kombyuutarka la saarto laabta ama labada lugood korkaheeda ayaa waxaa la yiraahdaa laptop marka muuqaalkanana waxa weeye qof bini aadana labadiis lugood jeans qaba iyo a yar oo soo saarana marka lab waxaa la yiraahdaa qofka hadda jeaniska qabo kale labadiisa lugood baa saasaasa la yiraahdaa marka sababta loogu bixiyey laptopkana waxa weeye midka la saarto micnihii dhabta ani waxa weeye kombyuutarka la saarto dhabta oo kale okay lab waa dhabta
think hadaan saxsanahay waa dhabta labada lugood meeshaas ee computerka marka waxaad isticmaasheen baan filayaa was badidin okay waana ku saxsantihiin okay were the laptop computer new okay okay computerka dhabta la isku laabo ama computerka la isku laabo miyuu cusba okay was the laptop computer new okay computerka dhabta la saarto miyuu cusba oo waxaa la isticmaalay was okay hal jumlad baan soo qaadanna ka bacdina jumladaas ayaanu ku dhamaystiri doonaa laakiin lab waa dhabta halka labada lugood korkooda top waa xagga sare computerkii dhabta weeye okay the teddy bear in the grip okay the teddy bear in the grip marka in the grip sorry grip maaha waa crib okay waa laba erey oo kala macna marka waxa weeye waa crib the teddy bear in the crib waxaan rabaa inaan isla eegno ereyada qaar kood halkan ku jira bear maxaa la yiraahdaa horta kelmaddaas baan eegaynaa marka hore waxaa la yiraahdaa bear waa nooc ka mid ah xawey bahalada oo ugu badan ku badan wadamadan oo aanan wadankayagii joogin af soomaali haddii lagu yiraahdo ku sheeg bahashaas hadda halkaa idinka muuqato maxaa ku sheegi lahaydeen yacnii soomaali waa anigu waan ereyga waa raadiyey waanan arkay aad baan uga yaabay soomaali kulley ma joogin baan ku malaneeyaa meesha magaca uu ka yimid baan garan waayey okay per bahashaas horta la yiraahda okay soomaali maxaad u taqaan soomaali maxaad u taqaan waxaad u taqaan af soomaali nala wadaag horta per bahashaasaa la yiraahda dadkana way cuntishaa way cuntaa wayna jijishaa meelaha barafka ayay ku badan tahay somehow haddana teddy bearkan naloo sheegayo waa boombale caruurta lagu ciyaarsiiyo oo maxaan ku yiraahdaa sidan ah weeye teddy bear marka su-aal baa kasoo baxayso ah micnihii marka lagu leeyahay the teddy bear in the crib waa sida halkan kaaga muuqdaba waxa weeye sawirka boombalaha ee bahalkaas u eg wuxuu ku jiraa crib haddaad crib halkaas sii gelisid waxaaba arkaysaaba dabankan reer galbeedka ah caruurahooda hadda waxay doonaya bay u iibiyaan haddayn dad noolna u iibin marka waxaa laga yaabaaba inay u tahay waxay caruurta ku ciyaarsiistaan okay okay marka halkanaad ka arkaysaa marka sawirka midigka xiga waa teddy bear in the crib okay waxa weeye bahalkaas oo ku jira xoolka caruurta jumladaas waaba taa okay marka was miyay qaadatay mise weer ayay qaadatay okay aan iraahdo sida tan okay was the teddy bear in the crib boombalaha af soomaaliga ma aqaan qaarkiin waxaa soo qorteen laakiin madax kuti ayaan u arkay buu qoraye madax kutida ma waxay ku jirtaa sariirta yar okay tanaa boombalaha madax kutida ma waxay ku jirtaa sariirta caruurta oo caruurtooda ayaa jecel baa laga yaabaa sawirkaas waaba ka muuqata sariirtii yareeda caruurta iyagoo ku dhex jiray marka was the teddy bear in the crib anihii boombalaha ka samaysan ama u eg bahasha la yiraahdo madax kutida ma waxay ku jirtaa sariirta caruurta waayahay crib ma hubo inaanu isla eegnay sida loogu dhawaaqo laakiin bal aan ka faa'iideysano waqtiga
dama qarkiin ama atiin waalid ama dad mustaqbalya caruura sugaya duu ilaahay idin siiyo okay sariirtaas weeye crib sida loogu dhawaaqo isla eegno crib okay crib waxa weeye sariirta xoolka caruurta ayaa la yiraahdaa crib crib waayahay intaas ayaanu ku ekeenaa casharkayaga maanta haddii ilaahaymo saacadda waxay sii maraysaa dhinacayga lixdiida lixdii iyo labaatan iyo xoogaa hal saac ka badan baanu ku jirnay oo ku mahadsantiin ardayda ka qayb qaadanaysay qaybta practiceka life ku jirtay kuwa kalena waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan casharkan marka uu emailka ugu dhaco ixasuusiya ama dhinaca whatsappka berito oo kale ilaa hal saac laba saac uu qaataa inuu casharka process greebo inaan idinku soo diro whatsappka gudihiisa weekendiga laakiin waan idiin soo diraa afartii cashar oo isbuuca baxday waxaynu kugu jirayaan forever emailkaaga haddaad rabtidna midmid waan idinku soo diri karaa subaxdii markaan fariisto kombyuutarka waan idiin soo diri karaa haddii ilaahaydmo marka intaas ayaanu ku ekeynaa maanta intaanu ku kulmi doono casharkayaga berito haddii ilaahaydmo waanigoo axmeda waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat mar walba wixii aanu barano practice ku samee qoro isku dayeeray walba inaa micnihiisa fahanti adigoo sii badso practice samee qaybtii whatsappka waa arkaa gaar ahaan gabdhaha aad inaad ugu sheekaysataan laakiin waxaa maqan weli qaybihii codka marka taasna insha allah markaad comfortable ku noqotaan inaad istiraadaan waa hadli kartaan waxaan rajaynayaa inaad codada duubtaan haddii ilaahaydmo intaas ayaan ku joojinayaa haddii ilaahaydmo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu